Sheekadani waxa ay igu dhacday markii aan jiray 17, waxaan aadi jiray gym-ta toddobaadkii 3 ilaa 4 jeer. Waxaan raaci jiray baska. Waxay ahayd maalin Axad ah oo hadda buu iga tagay baskaygii. Markaa waxay ahayd inaan sugo muddo dheer baska. Waxaan wici lahaa waalidkay laakiinse waa ay maqnaayeen. Markaa waxaan go'aansaday inaan fadhiisto oo aan halkan ku sugo. Waxay ahayd habeen qabow oo hadda buu baraf bilaabmay. Basku wuxuu qaatay wax ka badan intii caadiga ahayd, sidaa darteed waxa aan helay taleefankaygii oo aan ka dhagaysanayay muusig. Ku dhawaad saacad ayaa ka soo wareegtay, waxay ahayd baraf ma aan arag qofna. Taasi ma ahayn ilaa aan ka war helay wax ka soo baxa cidhifka ishayda. Wuxuu ahaa nin ku labisan dhar aad u qaro weyn, si tartiib ah ugu soo socda dhankayga. Waan ogaa isagu inuu ii fiirin doono si saayid ah, sidaa darteed waxa aan isku mashquuliyay taleefankayga. Wuxuu fadhiistay cidhifka kale ee kursiga aan ku fadhiyay. Wuxuu u ekaa inuu sakhraansan yahay. Kadib wuxuu i weydiiyay goorma ayaa basku imanayaa. Waxaan iska saaray earphone-kii oo waxa aan ku idhi, waxaan u maleynayaa in uu dib u dhacay barafka dartiis. In muddo ah ayuu i fiirshay. Runtii waxa uu bilaabay inuu i soo gurguurto. Markaa waxa aan iska dhigay in aan taleefankayga ku jiro. Dhowr daqiiqo ka bacdi mar kale ayaan eegay, uu ii soo dhawaaday. Ilbiriqsiyo kadib aan eegay, waxaan maqlay dhawaaq isaga oo ii soo siqaya. Waan ku soo jeestay oo waxaan ku idhi, halkaas ma ku fiican tahay? Indho dhalaalaya ayuu igu eegay. Kor ayuu istaagay oo dhankayga ayuu soo dhaqaaqay. Isla markiiba waxaan qabsaday boorsadeedii oon orday inta uu dhulka ku dhacay. Waxa aan ku orday waddada anigoo aad ugu dadaalaya inaan dib eegin. Waa aan sii socday ilaa aan ka gaadhay joogsiga baska xiga. Waan u soo jeestay si aan u eego in uu joogo. Markaas ayaan aaday kursiga si aan u fadhiisto. Aniga oo dareemaya nafis ayaan madaxa dhabarka muraayadda saaray oo aan sugay baska. Waxaan maqlay garaac, waa isagoo igu garaacaya muraayadda. Maxaa khaldan ayaan ku idhi. Dabadeed wuxuu bilaabay in uu dhinacayga u soo socdo. Waan kuu digayaa, joog, dib u noqo, waan ku qayliyay si argagax leh. Markii aan dib u soo kacay, waxa aan damcay inaan ordo, laakiin waxa aan uga tagay kursiga boorsadeedii oo ma bixi karo la'aanteed. Si lama filaan ah ayuu ninkii igu soo booday. Anigu waxaan si degdeg ah ugu baxay meel fog. Wajiga dhulka ayuu ku jiiday. Aniguna naxdin ayaan barafoobay. Markaa ayaan arkay dhiigga ka socda wejigiisa. Waxaan isku dayay inaan jawaab ka helo isaga, laakiin waxba iima suurtagelin. Waxa aan wacay booliiska iyo shaqaalaha caafimaadka. Wax yar kadib waxaan u sheegay sida ay wax u dhaceen. Waxa ay ii sheegeen in ninkani uu qaatay daawooyin khatar ah. Waxa ay ka heleen boorsadiisa sawirka isaga iyo wiilkiisa. Wiilku wuxuu ekaa anigoo kale, markaa waxaan u qaatay inuu ii maleynayo wiilkiisa. Waxaan ogaaday markii dambe inuu wiilkiisa ku waayay dagaal. Waxaa loo qaaday si loo daaweeyo, waana tii iigu dambeysay aan arko. Wax yar kadib waxa aan qaatay liisanka darawalnimo. Weligeena bas dambe ma aan raacin.